waxa aaga kasoo dhawaatay logosiya tira badan. Libaaxa wuxuu ku haystaa Janis, balse lo'dani cudurro deegaanka ka jira ayaa saameyn baan iyo farabaas ku haya. Waqtiyada abaarta inta badan waxaa dilaaca xanuunada iyo dulinada shilinta ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah midka loo yaqaan dhuuga, midkaas oo eeg dooryaanka balse aan ahayn dhiigana xoolaha ka jaqa. Waqti abaara, duurjoogtu way fogaanaysaa. Waxay aad ugaag dhawaanaysaa cawska iyo biyuhu meel ay ku siyaarsan yihiin, gaar ahaan webiga hareerihiisa, balse xadkoodu waa mid ballaaran libaaxyadani. Balse inta badan waqtiyada jiilaalkii awooddooda ayay muujiyaan, libaaxyada kalena way ku fidaan. Midan gare nuugta ayaa caawa taargad bay tahay, islamar ahaantaasina bomba way ku qasban tahay inay casho u hesho qoyska intiisa kale, mid lab, mid dadig iyo mid yarba. Mid kan labi waa Jaabuu. Dhowaan ayay ahayd markii uu dilay hilfahana u laabay midda meer farowa, kadibna uu caloosha ka buuxsaday hilbihiisii. Wax gaajo baan isaga ma hayso, balse bamba waa midan uu xaylinaya dul taagan yahay, islamar ahaantaasina ah hooyada qoyska ah. Waxaa haysa gaajo baan. Qoyska inta kale way kala simeen hiyada, islamar ahaantaasina iyadaa mas-uul uga ah inay u ugaarsato, balse caawo kale looma kalaaro. Waxaanay awooddeedan isugu geynaysaa sidaa casho u heli lahaayeen dhammaan qoyska oo dhan. Waxay dabagalayaan hooyadood, waxay ilaalinayaan nidaamka, kama hormari karaan, islamar ahaantaasina sida sharcigu yahay. Markay ugaadhsanayso hooyadu, waxaa inta badan daba jooga oo inta badan aageeda ka dhow ku yareer. Waxaa weli isaga ku sii filan, islamar ahaantaasina gaajo tiray hilbihii dameer farowga. Caawa isaga waxaa u dana ama u daran waa hurdada waxaanu awooddu saaraya iyada. Ugu dambayntii waxay sugaanba bamba oo ah hooyada waxay dishay raq, islamar ahaantaasina iyada ayaa ugu hor cunaysa sida nidaamku yahay. Intaa kadib waxaa ku xigi doona ku yaryar iyo qoyska inta kale. Waxay garanayaan waqtigooda ama kalkooda, islamar ahaantaasina waxay sugayaan waqtigooda. Waana u gaadhay, balse mid kale way walaalo yihiin, islamar ahaantaasina ka winda ahaan ayaa isagu aad u gaajoonaya.
وحامل لو إن لاكا قاها يسالة لاسوعطة إنكاسي وامي دي رو لدiga إسلام رحان تاسين امي دي لدiga هاي واحي عينو كرتاوكو بدنان لباتن كيلو هليبا هالمر ويفر استرقضا وحاسو واتشاه دي وسوو كروي دي إنكاسي حتى هو يدد مرخ غار ويلا دقالامي كرتاكو يرير إسلام رحان تي تشبيان حيركا بلسي مركني هو يدد واي كبري يساين اكتكتو midan yari dhag jala qumaysin raqdana waxay qabsatay dhinaceeda hooyadeed waxay aasaysaa caloosha neefka libaaxyada waxay aan ku yihiin inaanay culin ubucda ama caloosha neefka ay dilaan isla mar ahaantaas inay ka soo ridaan hooyadu waxay aasaysaa caloosha si aan ugu soo raacin dhulwaagu raqdana ay cuni karaan maalmo waxay maqlaysaa mid dayar ee dhashay Bamba cid ka soo yareysay aaga waa markii labaad ee La Saka ayay dhacdaasi waxay cadeynaysaa inuu soo noqday iyala waa walaalkood mana jirta wax dhib iyo dagaal toona isla mar ahaantaas in libaaxida labka ah waxay u gaarsadeen oo kaliya sanadkii halsiisay waxaan raqda cunayaa raxanta inta kale waxaan ku soo noqotay Bamba isla mar ahaantaasina waxay doonayaan inay u jiidaan raqda dhanka kaymaha si aan loo soo raacin isla mar ahaantaasina aanay u soo horin xayawaanada kale raqdan ugana qabsanin waxay oranayaan sufudh ay shirka libaaxa aagani ka dhaw kuwaas oo cunaya raqdi isla mar ahaantaasina xayawaanadu way dhigtaagayaan iyagoo didsan inta badan loodani waa tuugarsada libaaxli balse maanta way dhirigsayeen waxa muraad iyo danana kama laha libaaxyadan qoyska ah waxay u seexdeen si qurux badan kuwii qaangaarka ahaa xataa hooyadu waxay calaash ku haystaa waxay ilaa bari ku filan isla mar ahaantaasna xataa ku yar yar ee mataana ah maanta ayay miyaha dhigileen markoodii ugu horeysay intaan ka qayb qaadan raqdan